مشرح الديبان محمد عبد الرحمن فارح كارو كمدا مشرحين تقولها وكيلة الصومالي لان حسب قوضاني وقتر طمية قبل كالسنة كان مدا حبناها قولها دحي حسب قاسي يوفت يو هرمود يهيا ياسي بلارن لوغسو دوي يدقان دا كلمع يوفلي ودامان توت قلبيت كاكاقا دان مقالة دا عير قابو وحنا ديقان دا سي مشرح كسو دوي حل ديبان نوع قال سلادين اقوانيهن هوين يدن يرتر بضان يساقو حل ديبان ودادك سودو وين يي كولا دردار ميينا استيوان جليان ابتن واكلمع واحن نكوغ سودو وين ناحل ديبان محمد عبد الرحمن فارح كار يدا او ادو سعوتو ديوان جلين تي قبل كساناق اناد كغايب قشو واحن نكولان هيك عما فران كو سودو وو dalkaagii ku soo dhawow soo dhaweena waftigan balaaran ee uu urbaxan yahay ee xildhibaanka iyo waftida la socota iyo een walaaltinimo ayaan kugu soo dhaweeneena een iyadoo de ay halkan kalmac tahay laguna diyaar yahay yufle iyo maxaan ku raaday la arigaaba waxaan soo dhaweeynaa maxamed abdirahmaan faarax kaar een horena u yimi waxaan ku soo dhaweeneena قبل كيسي أو مشرح كيهاي سيح شمد له أو شرف له يعني ويسو دوينينا وفت ذاك سعوتا غيما هاي غالك سعوتا حسبك ودنا سعوتا دي واقلين تا أو كتر سيهاي حلوان كلها وكيلة ذا محمد عبد الرحمن فارح كار وحنو كسو دوينينا كما فران يقلب فران نيات فران وحنو هارك نكسو دوينينا حلدمان محمد عبد الرحمن فارح كار أيام كسو دوينينا سو دوينو هالك وحنو سو صوبحني soo dhaweynta xildhibaanka maxamed abdirahmaan faarax kaar baan ku soo dhaweynaynaa iyadoo uu u socdo sidii ololaha diiwaangelinta loo qaadan lahaa iyo waftida ballaaran uu hoggaaminayo haddaan nahay degmada reer yufle waxaanu leenahay welcome to xildhibaan soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay soo dhawow soo dhawow ilaahayna ku barakeeyo waxaynu halkan u taagannahay inaynu soo dhaweyno murashaxa golaha wakiilada xildhibaan maxamed cabdiraxmaan faarax kaar oo aan iminka qudhayno imaana in badan nagu soo noqnoqonayay waxaan leenahay soo dhowow soo dhowow soo dhowow musharax xildhibaan maxamed cabdiraxmaan faarax kaar oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeynba ka mahad celiyey sidii loo soo dhoweeyey salaanidi ka sida guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga wadane isla markaana ah madaxweynaha mustaqbalka dhow insha allahu oo ugu salaan dadweynihii reer carigaabo iyo guud ahaanba gobolka sanaag waanu inoo imanayaa waanan u diyaar garownaa soo dhawayntiisa maaha markii igu horeysaan halkan idinku imaado adankaan u socdaana maaha iminka olole iyo kambayn waad ogtihiino gobolka sanaag waxaa ka bilaabmaya diiwaangelintii codbixinta sidaa daraaddeed waxaan u soo hayaanoon uga nimid masaafada fog ee ilaa Hargeysa caasimadda Soomaaliland inaan idin kala qayb qaadano diiwaangelinta codbixiyaha sidii loo qaadan lahaa diiwaangelintaasoo muhiim aad u ah oo ugu talagalay intii aanu la diiwaangelin karo dad ee ugu badan in la diiwaangeliyo wixii tala tusaale iyo arrinaba aanu idinku soo biirino mar labaadna waxaan idinku mahadcelinayaa dhammaan gobolka Sanaagna waxaan ugu baaqayaa diiwaangelinta inay si xooga ay uga qayb qaataan oo codkooda muujiyaan oo tiradooda muujiyaan intaasi kadibna musharax xildhibaan maxamed cabdiraxmaan faarax kaar iyo xubnihii ku wehelinayay socdaalkiisu waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada ceer gaabo iyadoo shaarciyada waaweyn ee magaaladaasi lagu soo wareejiyey cabdiraxmaan axmed ilsar